محد که علاقه مقاله عیرجاب و ایا مناسبت بلاران هول که ابن کثیر مقاله دستیوگو قبطین که بدنشان یاسود دنر دی. او بر تی لغت انگلیس که کامپیوتر که یاسید و کلی قار کمیده شرطی کارسیا دا او بحیه محد کسی. و حنا مناسبت دن واید میسی ارسال لوس و اگاسیمه که سوقیب گلی بر سب کعیگن که قبل کسنگه. اگاسیمه وح برشد اگر کلولی یهی قبل کسی والدین اردی یا مرتی شرف کلی و تراب بدن. وقورينا وحا هالكاسي كاد لاي مامولا ماحد كالاقصة يمقالا دا عير قابو هادان عاوي العلمي وفافاهين كبحيي تيرادا عرديدا ماحد كاسي كاقلين كبسي حلفادان قيمة هالي ماانتا ان هالكن كسوغا مقابلني وحاوي ان حلفاد قلين كبينيد دفعاد دي افراد وكا قلين كبيني سماحد كا ان الاقصة انستيوت عرديدا سو تيرادو دا ايدان تهي لحي صدن عردي كان قلين تشميني يا محمد كرادة اللغة الإنجليزية كمبيوتر كا يقار كم إذا شرط كورس كا أو بحيو محدك معدك وحو فرحة دير مدو سجال سنة يبرد سجال كا سنة ضد يبرد كا حكومة كردية قبل كا محمد كرادة خبر شو هر ترى يكسو كردية بركاد مان وحكم إذا وحي يكسو كردية إن حاولي سي حاولي يا محي وحبرشادي أسساطو بعد كو حيابا كالو سوكر دي وحكم دا غايبتي بريمريق هيد أما دوكسي قوهوسي وصاند كان هرقليني حدي علي راهو قار كمي دا عردي دا ماحد كالاقصة ايا ايقونا هالكاسي كسوچي دي قدبادو ايووالي باسيدو كالي روايدو كالترچوم ايا قيمها وحبرشاد الله ذهي. After that, today I am talking very important topic which is called education. First was the education. Education is the only weapon that you can change in the world. Education is a brightness. While ignorance is a darkness. sidoo kale waxa halkaas hadalkaysay kala dambeeyay xubno isugu jira macallimiin waalidiin iyo xubno kale sida awgeed waxbarashadu ma dhamaato way sii socotaa hamoodinu in intaas ay kuu dhamaatay laakiin halka ka sii aan baqad ka doon meel cidla bilayga jiilalka xidid buu mutaageed ka baxay meel madabadiisa milcub u baahda dugsina waa min tamiya kama marmoon booska iyo biyaha عيد وملابة النعاو معاني هودا ومدو ربي مركو انت هلا ايو موقن كرايا دوكس كان الاقصى وينو ارقنا من دالكي سيمان توحنو تاقن هاي والقاشي دفعات دي افراد ايكا غالين شبسة وحاد ركتان مركا افتين ديق مدع ارقاما اما قبل سنة قصو ايفايا انو يهاي الاقصى يرتا aqalin jibinaysa ama hadda dar maxaa ku yeeku kale soo socda iyo dadba joogtana waan ku soo ambalyeynayna waan ku soo dhaweynayna gabagabadiina waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee gobolka Sanaag Cali Ahmed Cabdiraxmaan iyo barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo iyaguna dhankooda u hambaliyay ardayda maxadka Alaqsa ka qalin jibisay ahantii waa qofka aad aragtid qalin jibiya wuxuu baranayay halkii uu doonayay target uu doonayay gaari ka qalin jabiya waa qof guuleystay weeye waxa galaya 1000 arday baa waxbarasho wada galaya waxa laga yaabaa finalka ugu dambeeyay qalin jabinta in ay wax yar ka gaaraan maanta ardayda badan baa aqsa ka qalin jabinaysa iyadoo ay 10 arday aan xaflad u qabanno oo ay ka qalin jabiyaan baan garanayaa xilliyadii ay bilaabantay salaanka badii ardaydan ka qalin jabisay maxadkan al-aqsa waxaan leeyahay mabruuq allaah barak fi ilaahay idinku barakeeyo waxaad barateen ilaahayna ha idinka jaayso siiyo macallimiinta oo si wanaagsan wax idin bartayna halka ay soo gaarsiisayna aad baan ugu mahadcelinayaa waxbarashadu da'ma laha oo ni qofka wey baa dhigta gabagabadiina waxa halkaasi shahaadooyin lagu gudoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay maxad kaalaqsa ee magaalada ceyrgaabo cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ceyrgaabo